madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qayb galay shirweynaha wadatashiga madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed kaasi oo 29-kii bishan ka furmay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa uga mahad celiyay shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ay u sameeyeen madaxda heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee shirkan ka qayb gashay madaxweyne farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirkan ayaa sheegay in dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixisay wadatashiga dhammaystirka hannaanka doorashooyinka iyo kheyraad wadaagga dalka isagoona sheegay in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho shacabka soomaaliyeed uu ku qanacsan yihiin ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku meel fiican buu ku socdaa waxba yaanna qalbi jabin mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaan ahayd waxaan ka fakaraynaa danta guud yaan ka fakaraynaa danta shaksiga ahna kolleyga oo ku ballan inaan ka tagno waxaan soo wadnaa ma aha wax ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo sumcadda soomaaliyeed u daran noqon mayso insha allah hadduu ilaahay yahay waa macluumaad soo jiray waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakir duwan yahay sidii lagu gaari lahaa waana caafimaad haddii la kala fakir duwan yahay oo qof walba uu haysto fakir gaar ah waa caafimaad muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaano fakirkii aan isu geenno waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqayno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo isna khudbad ka jeediyey shirkan ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka galmudug soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay u sameeyeen martida ka qayb gasha shirkan maamulka iyo shacabka dowladda soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid a dhulka soomaaliyeed markay midoobaan iskuna tashadaan kana fikiraan inay isu tanaasulaan waxay muujinaysaa in si deg deg ah horumar lagu gaari karo reer galmudug ayaa taasna iftiimiyey oo idiin hambalyeynaya reer galmudug hadday adiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug puntland jubbaland koonfur galbeed iyo hirshabeelle oo madaxda qaranka la qabay mahadcelinta iyo bogaadinta shacabka iyo dowlad goboleedka galmudug ee martigelinta shirka ayaa iyaguna sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu wada yahay waxaana sheegeen muhiimadda ay leedahay in wax weliba laga hormariyo isu tanaasulka iyo ka shaqaynta danta guud shirweynaha wadatashiga madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo muddo ka socday magaalo madaxda galmudug ee dhuusamareeb ayaa lagu lafaguray qodobo muhiim u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida hannaanka geeddisocodka doorashooyinka ammaanka iyo dhaqaalaha dalka cabdinuur maxamed axmed agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiya si wada jira looga soo saaray shirkan waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka soomaaliyeed lambar laba shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada shirku waxa uu kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geeddisocodka dhammaystirka dayncafinta soomaaliya madaxda waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay madaxda waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah guddigaas oo ka soo baarandegi doona talooyin la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug 15-ka bisha ogost 2020 si loo dhammaystiro geeddi socodka doorashooyinka dalka shirku waxa uu u mahad celiyey dowladda iyo shacabka galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda soomaaliyeed ee ka soo qayb sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday galmudugta cusub taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo ayaha soomaaliya taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda galmudug iyo bisaylka ay gaareen shacabkeeda si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo
وقدمبنتي شكو أمها العلمية باش عالم كالنت النقطة يكيد جيسانيان ديبوديسكا إيهور مرينة الدولة النمو الصمالية شعيب محمد علي ورباهنت قرانكا عاصمة دقل المدوب.